بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لي قالي يا كوري يوتيوب شانل كي فيس بوك شي قفل بفيديو وانا كارو لما انت كل جنيد الكل ولا لي قالي انجع لاي وحنا كسر وين اسم راجع دال يوتيوب شانل دال فيس بوك انت با ولا شيء دام ولا كي يسمع لي هذي تمر كي كوري سيدار كس فيديو سكان مقالة دين يولي ببرامج شيء دينا ان شاء الله ودي لازم حكا عصرنا كان رجينا ان شاء الله ودي لازم من جالك سبسكرايب بريس دو كان بيل كات فرتو سيدار لو سعت فيديو سك تنبيه صار لي بدون ان شاء الله ودي لازم سيدار سلمي دول لي وحنا كعصرنا فيديو سي شارك رسان لايك كريسان كومنت نور ان شاء الله دي لازم هذا انه يسوي حتى لامت سؤال ما حتى سؤال نقطان ان شاء الله دي لازم من قصه وقت وعرير اسك يا رنتي وحن سدي دون ان كجواب سؤالي هنا ان كومنت كنا الكفر علي ولي بقاب عصب وحن دينا هيا هذا السميسان ان شاء الله دي لازم السؤال كستا وتسوي دي انا وجواب دون ان شاء الله دي لازم ان عاد بانو حماي ويدا هو كلام قنين انت وحل دي كراوابا ان محلها اي والد اللي كحما اصحابي لكن وحاكيني ابن آدم سواي وحال إلى أرنا كل جي إن ظروفها إن الدنيا الصوبية إن معناه محل لها كلام قنانو مرك أدي أدي أنا وحماي يقرا لي هذا صحابي وأسكسر نقدونا إن شاء الله دي لأنه إن أنا أقول لي بإنفورميشن نبضن يوحي أبك له يعني محل لها برامج بضن كل فائدة سدون إن شاء الله دي لأنه ودنا إن كنت أدي أنا وحماي إن وح بضن كلام قنان سؤالين أنا كفل علين ضد بضن واتساب كوحي سوي ديناين حتى واتساب كوحي سوي دينا سكالي ما أنا وجو إن ليسكو داريا مركب كل ليسكو داريا هاي قف دان وجو أبو حقوح إنه قنيسا أنفير إنه قنيسا وحن دعاد إن عدالة هنا إنه قنيسا مركب هالقف لا بقف ودو جو أبي كريسا لكن ضد كيو لانكور marka saasan sagal dhaafay aniga oo mashquul sanahay fiidiyo ma sameey karaayo arrimo kala iska heystay marka asxaab aan karaa ligilna dad badan waxaan ugu cilcelinayaa raali gelinta because dad ayaa wax badan su'aalo badan runtii soo weydiinaa inkastoo aan fiidiyos laga soo weydiinaa hadana waxaan public ka dhigaa aniga numberkayga whatsappka okay asxaab marka waxaan rabaa inaan arinta sax loo helo inaad youtube channel ka aad fiidiyo u sameysaa waa wax adag oo macnaheedu waxa la waqti dheer ay qaadanaysa waxna qorsay inaad edit gareyso wax soo noqonaysa laakiin platforms kale ayaa ka fiican tiktok oo kale tusaale oo kale haddii su'aal is weydiiyo raadow way ayaan ka jawaab karaa ma qaadanaysa calaashan wax 1 minute way oo calaashan isla markii aad mobile soo dhigaysa kadibna waa ka jawaabisa oo qofkii reply un baad leedahay marka si loo sameeyo tiktok videos way fududahay laakiin youtube videos ama facebook videos ama platforms kale way adag tahay marka waxaan idinka codsanaa inshaallah hadii laadmo saxaabi inaad iga soo raacdaan tiktokayga inshaallah hadii laadmo meeshaan oo kusoo qori doonaa userka aan ku leeyahay account aan ku leeyahay tiktoka sidoo kale waxaan isku day doonaa inshaallah hadii laadmo inaan soo dhigo comment section kana soo dhigo inshaallah hadii laadmo marka meesha iga soo raaca videos badan waxaan kasoo sameyn doonaa su'aalihii kasoo sameyn doonaa insha Allah hadii laadmo hadda su'aal qabtaana tiktok image si soo weydiiya insha Allah hadii Allah idmo saxaabi okay hadda inta ugu baxo saxaabi su'aal badan waxa laga soo weydiinaa green card loo riga maxaa ku soo kordhay maxaa cusub ان معناها محل سفاره كينيا سؤالات فربنا اللي يسوي دينا ولا لها سفاره كينيا جرين كار لوري ايدا ما لو وريتي شرعيه ايدا ما دجسد دك قار جرين كار لوري ما كا قساي ايغا وحنا عاس اللي يسوي دينا مركز سؤالات يعني سدو كل وحان رواين ان ايدين شيغو خليغا لا تجابينايو ان نتيجه لا سوغا ان شاء الله هدي لان مي سدا تجاب سلاهد ان فيديو غاب نغ دهر هادون ان شاء الله هدي لان لايك وحان سكو دي دونا ان ان كغارسيو باذن الله الكريم okay aan ku hormarno horta green card lottery maxaa ku soo kordhay maxaa cusub wax cusub oo aan hadda anigu ogaahay shakhsiyan oo lagu soo kordhiyay oo sharciyan la soo kordhiyay ma jiraan ugu dambeeyay lagu sameeyay anay ogaalkayga waxay ahayd in macnaheedu maxaa lahayd marka aad guuleysato process-ka si guud uu u sharxi doonaa insha Allah hadii laadmo marka aad guuleysato oo DS-260 ga dirto in calaash laga rabi jiray ama laga rabay inaad supporting document raaciso supporting document waxa la yiraahdaa warbixinta aad dirto high school aan dhameeyo kala tusaale kale cadeymo document cadeynaya wixii aad sheegatay intaas aan meel ka shaqeeyay ween macnaheedu maxaa la cadeyntii soo dir waraaqdii ka soo qor macnaheedu maxaa la employer-kii ama qofkii aad u shaqeynaysay high school aan dhameeyay shahaadadii soo dir cadeymo in la iska rabi jiray ayaa jirtay intaan interview lagu qaban hadda meesha ayaa laga saaray oo process-ka ayaa la soo gaabiyay marka isbeddelka ugu dambeeyay aan ogaa aniga kaas ayuu ahaa okay marka anu imaano su'aasha ah ama macnaheedu maxaa la confusion ka ah safaaradda Kenya maxay shaqo ay ku leedahay barnaamijkan safaaradda Kenya ma waxay macnaheedu maxaa la barnaamijkan miyey qaabilsan tahay oo ayada miyey aba calaashan ran gareysa
maya safaaradda Kenya kaliya waxay ku leedahay shaqo in cases-ka ayagu ay leedahay cases-ka ayada loo soo wareejiyo interview ka qaadaan oo macnaha maxaa la fiisa u soo saaraan unba ayagu shaqo ku leeyihiin ayagu safaarad barnaamij ku dhan madaxa uma saara ayaga oo dad Itoobiyaana jiro Itoobiya ka baxo dad Itoobiya process ka mara jiro dad Jabuuti ka mara jiro dad Masar ka mara jiro safaarad walba waxay macnaha maxaa la madax bannaan tahay cases-keeda ayay madax bannaan tahay ama dadka macnaha maxaa la meeshooda ad interview ka mara oo process ka mara ayay madax bannaan tahay okay dadku waxay sidaa u leeyihiin cases-kii Soomaaliya oo dhan waxaa la geeyey Kenya ayaa la geeyey marka dadkii Soomaaliyeed oo dhan xagga ay ka marayaan safaaradda Kenya ee Mareykanka ku taallahay keliya uma adeegto kenyaatiga bis uma adeegto marka laga hadlayo safaarad ahaan sidoo kale waxay qaabilsan tahay Soomaaliyana waa qaabilsan tahay waayo safaaraddii Mareykanku ku leeyihiin Soomaaliya laakiin kama shaqeyso waxyaabaha sifilka ah kama shaqeyso wax macnaha maxaa la dowlad dowlad ah ama siyaasad ah ama wax noocaasi ka shaqeeyaan fahmisaan ama maxay dhahaan ayagu bini'aadamnimada iyo waxaas ayay ka shaqeeyaan ayagu waxay dhahaan laakiin kama shaqeeyaan waxyaabaha sifilka ah adiga iyo macnaha aniga iyo dadka caadiga lama tacaamulaan fahmisaan oo process fiisa lagu maray waxaa sameeyaa okay mana dhowa calashaan xilli ay saa sameyn doonaan waayo safaarada wadamada qaar ee qunsuliyad ay ku leeyihiin qunsuliyad waa annaga iska safaarad un soomaa way ka yartahay calashaan waxaa waaye meel wadanka danihiisa laga fuliyo oo macnaha maxaa dowladda Mareykanka danahooda laga fuliyo unbay noqonaysaa in calashaan door ah saasi ahaanaysaa marka sanado ayaa ay noqonaysaa in la sugo sida ay la tahay safaaradda Soomaaliya safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ku taalla inay shaqeyn doonto ay sifir u shaqeyn doonto ilaa maaha okay marka safaaradda Kenya ee Mareykanka safaaradda Mareykanka ee Kenya ku taalla waxay qaabilsan tahay Soomaaliya iyo Kenya ay isku qaabilsan tahay oo ay processkeeda fulisaa oo macnaha maxaa la arrimahooda fiisayaasha la xiriira immigration-ka ayay qabataa okay marka taas waa tan Kenya Kenya cases-keeda unbay leedahay waad ka wareeji kartaa xitaa DSTC-ga markaad buuxsanaysid waxaad dhigi kartaa Djibouti aan rabaa waxaad dhigi kartaa Uganda aan rabaa waxaad dhigi kartaa Ethiopia aan rabaa Masar aan rabaa meelahaas interview aa laga qaaday aad dhigi kartaa safaaradda Kenya dad badan ayay ku dhigtay oo Soomaaliyeed oo kii hadda waxaan ogaayay oo kale aniga waxaan iska dhaafay calashaan waxaan raadintooda waxay igu dambeysay aniga runtii waqti ee igu dambeysay oo macnaha maxaa lahaay cases-ka ay qabtaan iyagu wuxuu inaan la socdo laakiin waxaan bogaabay hal case bis oo ka baxayba safaaradda Kenya ka baxay macnaha maxaa lahaay hal case bis oo ku baxayba barnaamijkii sanadkii lasoo dhaafay barnaamijkii soo baxay dadka kuleystay hal qof aaba laga sheegaba oo isagana February baxay okay qofkaaseeto warbixintiisa aniga ma hayo asagiina lama aana xiriirin laakiin kulleyba dadka waxaa ugu badan in lagu reebay waxaa waaye documentiska waa inaad meeshaan ogaataa aniga mar 3, 2, 4, 5 kama hadlin documentska soomaalida yaan lagu hoos gelin documentska soomaalida sida high schoolka oo kale kuwa waxbarashada oo kale baasaboorka isaga iskaba dhaaf waxyaabaha noocaas oo dhan documentu hadduu yahay document soomaali ka yimid oo document dowladda soomaali ku seexanta uu yahay sida dowladaha kale looma tixgeliyo looma tixgeliyo markaan kule xitaa aqoonsi xitaa dowladda Mareykanku waxay ku leedahay ma aqoonsina ay ku leedahay laakiin waxaa ka wareegsan kartaa haddaad website ka dafiiriso dowladda Mareykanku waxay toos ku leedahay documentska soomaali ka yimaada documentska soomaali ka yimaada ma aqoonsanin dowladda waan aqoonsanaha waan la shaqeynaa laakiin documentsku ma aan mid la isku hanlayn karo laakiin xaaladdu mar walba ay isbedeli kartaa la soco okay marka dowladdu maadaama ay leedahay documentskii ma aqoonsanin safaaradda maaha dhibaatadu safaaradda maaha waa dowladda federaalka ah ee Mareykanka waa waxa aan aqoonsanayn documentskeena ama shahaadooyinkeena ama macnaha maxaa lahaayey shaqooyinkeena khibradeed ee meesha kasoo qalno marka waxaa wanaagsan Kenya marka imaatid ama macnaha maxaa lahaayey aad u imaato broseska inaad ka gashaado imaato waxaa ku wanaagsan inaad macnaha maxaa lahaayey aada qof looyara kala tashato looyar aan idin soo helay warbixintiisa waxaan idin siiyey taleefanadiisa waxaan idin siiyey emailkiisa emailka kala xiriira la hadla macnaha maxaa la xiriira waxaa dhadiin maxaa options noocayaha io furan mafahmaysa dadka Kenya jooga la hadla waxyaaba badan broseesyo badan iyo waxaa jira arrimo badan aa jira mafahmaysa laakiin adigu inaad calashaan culub iska noqotoo tiraahdo wixii lama ogole waan iska barnaamijkaas ugu dhaafaya lagaaga fiican marka inaad soomaalidu
هركي ما دبوا رها عجرتي إنا علشان وح فهنت على جرب وح بدنا نهدا عن عن معناه محل لا يصير عن أسي شرعي كرنا يا جرا فهمي زين وهي سوشيال ميديا يعني كشرنا أوكي مركز صحابي سياسة جرتو سفارة كينيا يا رمي هيدا من كذا لنا سفارة كينيا برنامج كان دمان تسمعي سطو كيسيس كيدو أم بيشقة كل هذا كيسيس كي يقولون كان كيسيس سيدو كيس كي يوجد بسهم بي علشان شقة كل هذا وعلشان قلوين كفي سه في سنتركو في سوين كي يوجد بسهم كيسيس كي يوجد بسوي ترى انترفيو كقط أم بي علشان شقة كل هذا تدكي دورتي فهم إذا وادس كي وريج كرتا جبوت هذا وريج كرتا سفارة دكي يمت كلا وحي أتاتشي كتهان رانا ودن كسومالي أو علشان وحياة بهمش كسوم بحورنا أيضا قابل سن سومالي دنا أدي يتقنا وأدي يقنين مدام يقابل سن هين أو سفارة دي سومالية يكينيا أو كلا يسكوين mi faantay nada marka soomaalida aad iyo la socdaan documents kale aad iyo la socdaan safaarada kala dad ee masar oo kala am egypt iyo kala dad tagto waxa laga yaabaa in calashan aan bal qoreysan ba oo aan lagu weydiin ba documents kam soomaali ka soo bixeen oo san waxa soo dhanaysan la socon ayaa laga yaabaa in sidoo kale turkiga ee ethiopia hadii jiraan dad soomaaliyeed oo documents soomaali ku soo baxay ayagoon xitaa lawyer la hadlin waxba la hadlin oo uga soo baxay turkiga oo soo baxay ethiopia oo soo baxay bangladesh oo dadka kale oo soo baxay jiraan من فضلكم إلى سهلة إن شاء الله أطيل أدمو أن أنتي أنا عشان أسي فهنك أن أسي بلارن أوكي مركو حنك جواب سفارة دكين يارين كيذا عدد سؤالك قبطان إن شاء الله أطيل أم تيك تاك إلى سهلة سيدوك لو حنك جواب مني change smetchiro sida loo apply kareysta insha Allah hadii la sida loo apply kareysto website ka waxaan waxaan ku sidoona insha Allah computer ka shaashada ayaan ku sidoona insha Allah hadii laadmo isla socod wanaagsan saaxiibey maxaad u baahan tahay marka mi email lagu soo diraa dadka qaar waxa ay aaminsan mis wax qurafaad waxa ay aaminsan yihiin in email lagu soo diraa dad kuulaysatay waxa lulee waad kuulaysatay email annagu ma soo diraysoo markii aad apply gareysanaysay waxaa lagu siiyay confirmation code sidoo kale waxaad haysataa last name kaaga waad u baahan tahay last name kaaga si aad u check gareysato waxaad u baahan tahay information kaaga u baahan tahay si aad result tigaaga u fiirsato ama natiijada u fiirsato waxa kamid ah last name kaaga ama magacaaga calaashaan soo salo kale aniga hadaan ahay abdullahi salaad maxamed oo kale maxamed aan la iga rabaa sanadka aan dhashay waa inaad haysataa emailkii aad wax ku xareystay waa inaad haysataa oo emailka aadna wax kuugu soo direyso laakiin waa emailka lagu aqoonsan yahay aad meesha gashanayso sidoo kale waa inaad haysataa okay dhalashada sanadka iyo macnaha maxaa la emailka inaad haysato iyo confirmation code-ki hadii confirmation code ku kaalmo ayadana insha Allah hadii aan hoos waxaan ku reebi doonaa sida loo raadsado mi fahmaysaa laakiin website kan hadii tusaa video-ga nagu dheeraana insha Allah hadii aadmo iyo information kaloo la xiriira xogo سيكون اسكير يعني ان شاء الله ادير من السودانات السعوديه ناسن اصحاب السؤال هذا يسوي دي نسان بليس ام بليس تيك توك اي يسوي دي اس ام راجي ومعناه محل احرر السم اي اس ام راجي ان شاء الله ادير من السودانات اصلا وحان ربعنا ان نسو يوزر كيغا تيك توك وايو ماشي صيان مين السؤال هو جواب دون ان شاء الله ادير له وحد وصل بارك ثاني اس ام راجي سياسي يدك وصل بارك رسان كان معها لكن واي اس ام راجي كتب علامه السيرش كله واو كله adin kinti nabadan waxaad ka isticmaali doontaan phone-kiina marka saas ayaad in soo bixdoona Cabdullaah Salaad Maxamed oo maxamed ay user ku yahay fartas madawga ee Simray kan ma kanna ma waxaan u dhignaan xalay ma kaas waay sawirkaas u dhigay oo aad ku dhufanaysa waxaad uga qoonsan doontaa video scan aad uga qoonsan doontaa sawiradeeda iyo wixii aad qoonsan doontaa insha Allah hadii laadmo hadii Allah idin marka halkaas aad iga soo xiriir doontaan saxaabi اوكي ماشي السؤال كستو تسوي ديزاين ان شاء الله حقا نيجي نسوي ديزاين وكا جواب دونا باذن الله الكريم اوكي حدان كن نقولنا برنامج كاني يا سيده لو تشيك ريستو ان دي فيغا برنامج كاني دي فيغا ان شاء الله دي لادمو وحان لينا مركو دي في بروجرام ريستيتر جاف ويب سايت كمركو حان كو سو دغ دونا ماشي ديسكريبشن سكشن كان يعني ان شاء الله دي لادمو او تيك دونا اسينا لينكيغا اوكي حدان كو دفنا حد تسالو كاله on kusii dhufana websitekeena waa kan check status ayuu ku leeyahay okay click below link to check dv 2023 and dv 2022 dv 2023 waa kan hadda sugeyna marka waa 2020 iyo macnaha maxaa lahay saddexda ayuu ku magacaabay kan hadda sugeyno goormuu furmayaa xilliga la isjagareynaa xilligaas ayuu furmayaa
inta inaad ka arki kartaan inaan filaya halkan ayuu xilligan uu bilaabanaya May 7, 2022 ayuu furmaya insha allah hadii ilaahay bishan xataa markay dhammaato hadda dhammaadka 24 caawa aniga iyaa markay dhammaato insha allah hadii ilaahdmo bisha kale toddobadeed ayuu furmi doonaa insha allah hadii ilaahd markii ay maraykanka u tahay waqtigu uu kala bedelan yahay waxaad samayn karaysaa mar kale time in USA ayaad fiiri karaysaa kadibna May 7 haddii ay tahay meeshta ayaad ka jeeg karaysa doontaa insha allah hadii ilaahdmo okay marka lama gaarin laakiin hadda jack statusda ku dhufato wuxuu ku tusayaa hadda wuxuuba nasiiyey erroro nasiiyey okay haddii erroro nasiiyey insha allah hadii ilaahdmo ku xisho doonaa bal jack status markaan noogu dhufo okay error markaan nama siinin continue ayuu ku dhihi doonaa kadib continueda kusii dhufso kadib hadda wuxuu ku tusaya waa DV 2022 weli waa la isjeeg garay karaa de sanadkii hadda kii lug baxayay weli waa la sii jeeg garay karaaya laakiin kan hadda aan sugayno weli lama gaarin haddii aad geliso meeshaan confirmation codeka ay ku qoran tahay haddii aad geliso kii hadda aad sugaysay confirmation codeka aad hadda haysato hadaad geliso erar ayuu kuusoo saaraya waayo May 7 lama gaarin warbixinta lagaaga baahan yahay maxaa waayaan dhahnay waxaa lagaaga baahan yahay confirmation codekood inta geliso last namekaagii oo geliso ama family name wax la yihaahdo sanadkii aad dhalatay ood inta geliso taariikhda maalinta iyo bisha cidna kaama rabto intaan xarfo kuusoo saaraya meeshas ayuu xarfo kuusoo saaraya hadda ma aqaan internetkii ma wax ka qaldan yihiin waa kana uu iisoo saaraa anigana xarfaas ayaad meesha geli doontaa keliya waxa lagaaga baahan yahay waxaa waayaan dhahay sanadkii aad dhalatay xarfaas oo meeshaan geliso last namekaaga iyo confirmation codekaaga okay let us say waad ba dhumisayba kasoo qaad oo calashaan confirmation codekaana iska dhumisay saa ugu muhiimsan fogad ayaad leedahay waan hilmaamay ayaad leedahay fahmaysaa hadda meeshan waxaad ka fahmaysaa 2022 bis waay maaragtaa meeshan wuxuu kuusoo saari doonaa adarku ay ku qoran tahay May 7 marka la gaaro 2023 ayuu ayadana kuusoo dhigi doonaa marka kan ayaad dooran doontaa insha allah hadii ilaahdmo kadibna last namekaaga ayaad gelinaysaa first nameka waa magacaaga magaca woowaha middle nameka waa magaca aabbahaaga saasaan anagu haddan soomaalina u isticmaalnaa dhalashadaadiyo buuxda aada awel ku xaraysatay baalka gmailkaagii ayaad gelinaysaa kadibna xarfo oo kuwii haddaad lamida oo meeshaan kuusoo saari doonaa kadibna haddaad tiraahdo submit haddaad tiraahdo wuxuu kusii doonaa insha allah hadii ilaahdmo confirmation codekii kusii doonaa oo shaashada kuusoo saari doonaa insha allah hadii ilaahdmo marka asxaabay saas ayaa loo raadsadaa confirmation codeka haduu kaa lumo asxaabay saas ayaa loo jeegaraysan karaa insha allah hadii ilaahdmo marka la jeegarayna waa isla jeegaray doonaa lifan soo geli doonaa insha allah hadii ilaahdmo hase hilmaaminina biidnillahi alkariim inaad tiktoka nagaga soo xiriirtaan documentska soomaalida iyo wax siyaabaha loo habeeyo iyo wax oo dhan insha allah videos badan oo kale ayaan insha allah rajeynaya inaan ka sameeyo khayr baan idin dhaafay intasiyaan caawa idin kusoo tuura insha allah hadii ilaahdmo sidoo kale asxaabi waxaan idinka raali gelinayaa haddii videoga qarac ay ku jirto ooryahay wax ka qaldan yihiin insha allah hadii ilaahdmo maykeen ayaan dib u heli doonaa insha allahu caawa un video yaroo iska deg deg ayaan sameynayay khayr baan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu peace and love